qoyska sandalada guud ee beesha degta gobollada maroodi jeex saaxil iyo togdheer oo isugu jira culimaaudeen waxgarad iyo aqoonyahan oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay kana digay faragelin ay sheegeen in lagu hayo sandalada guud ee beeshaasi ee uu huwan yahay suldaan xasan suldaan cabdilaahi suldaan cabdiraxmaan xubnahani ka socday qoyska sandalada guud waxa ay farta ku fiiqeen cidda faragelinta ku haysa sandaladaasi dhaqanka ah ee soo jireenka waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka dareen celisay kana xumaatay faragelinta ay sheegeen in lagu hayo sandaladaasi guud arrintu waxa weeye boqortooyada soo jirtay 300 oo sannadood ayaa dowladdii kala garan weyday ee ti ingiriiska u shaqaysay ee talyaaniga u shaqaysay ee afeynaba dhaamay oo tidhi suudaan ma jiro ma jiraadaa dhaanta waan ku maxlalayaada wax waliba maxlal bay leeyihin ayaa muxuu ahaayeen aanu ka hadlaynaa oo nuu soo fadhiisanay waxay tahay baan daba idiin sheegaya anigu labadaynanba ee la sheegaya ee isku khaldaya ninka madaxtooyada haystaa waxaanu ahay adeer adeernu ahaadee labadooda aabbana ilmaadeer baanu ahayn ilmaadeeranu ahaane midna waxaanu aqaanay suldaan cabdilaahi suldaan cabdiraxmaan midna in adeerkay oo axmed suldaan ahaa oo dhaqan iyo dadnimoba lahaa baanu aqaanay laakiin kolka lagu sheego magac aanu lahayn ruuxa ama magac muxuu ahay aabbihii aanu lahayn ayaa wax la diiday tahay dowladdii forjariga ilaalinaysay shalay ku xidhisay dadka forjari baad samaysay ayaa maanta iyadii forjari samaynaysa maxamed suldaan ma aha axmedna muu ahayn aniga adeerkay awowey wuxuu ahaa suldaan diiriyu ahaa isagana awowgi waa suldaan cabdiraxmaan inunbaa nu wada jirnaa haddana ma sheegto reerkaoo dhimina waa wada reer suldaan taa markay sidaa tahay ee aynu u arkayno waxa weeye rag badan baa laba magacba waxaa loo qabay ciil berigii hore ee afweyne iyo intii ka horreysaba labadaa waxay ahaayeen oo soomaali ciil u qabtay boqortooyo iyo muxuu ahaayey muxuuayey madaxweyne madaxweynihii way ka dharagtay soomaaliyao meel walba wax la yidhaha madaxweynea jooga oo gaalkacyo keliya ayaa waxay leedahay laba madaxweyne waana magaalo keliya suldaannimadan ciil baa loo qaboo nin waliba dukaan buu tago cumaamad buu yisay haddii cumaamad lagu noqonayo waxba may ahaateen oo lamaba diidanayni annagoo lahay iska daayaba suldaannimada oo faraa ka qaada watan cid waliba sheegatee ayaa qoloo saaqay nagu maslaxda waxay tidhi war waxay yeeshaan aanu wax idin sheegno annaba waxaanu ku neelnahay suldaanka guuda suldaankii guud qaata suldaankii guud baanu ku sii joognay dhibate mooy wax kale kumaanaan qabin iminkana waxay gaadhay ninka madaxweynihii inuu gaadho heeru labadyadii inan isku diro ee ilmaadeerkaa ee walaalaha waxaa u jeedaana wax kale ma aha u xumaynaya waxay tahay in uu dhaxalkayaga iyo asadkii aanu haysan ee subeer awal haystay ee soomaalilan haysatay inuu muxuu ahaayeen isagu baabi'iyo ciilka halkuu uga qabay annagu garan mayno waanu se arkaynaa waxaanu se leenahay suldaanku ma aha shaqaalahaga dhaqanka iyo madaxweynuhu ha kala garto iyo waxa uu maamulo laba oday oo reer gabiley ah ayaa midna wuxuu ahaa sheekha kutubta akhriya oo sheekh maxamed yar u ahaa midna wuxuu ahaa sheekh barkhado waxa la geeyey baarlamaanka maalin dambe islaanay aragtay iyada oo ay labadii sheekh ishaystaan waxa la yidhi sheekh waxay tihiin maxaa buuqaasi weeye waxa la yidhi buuqaasi waxa weeye labadii sheekh ayaa ishaysta islaanta waxay tidhi hataanu sheekha sheekh ka kaxaynay ninkaanu nidhi somalilan oo dhan u sarree wuxuu kala garan waayey boqortooyadii rayaskooda ahayd ee dadku ay wada haystaan ee uu isagu dhaqaalayn lahay u hilin lahaa inuu kala baabiiyo oo u deetana na gubo oo uu inamadiya iskaga diro laakiin waanu iska garannayo annagu iskuna dili mayno iskuna dagaali mayno waxaanse u sheegayaa aan leeyahay adeerow odeerow oo talow iyo dadow waara nalaga qabta ninkaa wax kala garan waxaan ka hadlaynaa laakiin waxa weye waa sandaladii guud ee subeer awal ee sidaa uu sheegay axmed 300 ee sannado soo jirtay oo baryahan amba muddooyinka dambe hawsheeda amba farfaraynteedu ay ka socoto mandaqada aynu ku noolnahay waxaan kaloon halkan aan ka hadlaya oo kale arrintii ka dhacday soo dhoweynta ugaaska beesha ciise ugaas mustafe waan cambaaraynaynaa ee foojariga ku dhacday ee sheegashada ku dhacday sandalada guud lagu sheegay cid kale waxaan leenahay sandaladu laba ma aha oo saddex ma aha sandaladu waa sandalada guud cidda haysana lama garan lah waa suldaan xasan suldaan cabdilaahi waxaan laga daayay baan leeyahay cidda amba cumaamad meel kale laga saarayo amba magaca ku hadlaysa waxaan leeyahay ma suurtoobayso
من دیگر کارتو حسون دلیه و چگا و حی ملک ما مگنا سودان کی گوده سپر اول تا و حاله ای حلقه و انتوبه حلقه و انتوبه طلبات ما حندونی الان ما هم نقب عدهای مکارنتی دعایی وی لگیه لیو یه هوش لگان تو خایسا و اصلا دین تبش سپر اول و شرکی و هریه شلی قبضهای آدمان یه گناه هم هن قیا و حیک جو آمیانه و آن خوکان عنا و آنانو قرب تیاگ دهبان لیه تا و حلقه کرتو مرکاو حال لیه و حنومان ثال کنم سفری سنی امبان اینانو مرمو مهندق آنو مهندق نو داد کسی دفعه عن سوشیال میڈیا ها سندل دو دو اشیا گه ایو عدهی ایو عده گان تو که هیسا مرکاو حال لیه های هلگه دایو سندل دا هگر دامه دا هلگه دایو احمد نور عیسی تلویزیون کابل شو هر گیسه هذل او هذل او هذل او که هذل بیشی آوردن تدبا دلار او کلیه هدبا سیاد گوش بتو ادیگ کافیه فلان گراع حدیق سدید ابر سدید افرگیز اما حدیق لبا ابر لبا تیو و تلسوم اب که ده بلاس یا عصری انت ادیگر شرکت ده بشل ده بلاس او خوف دیدن یه اسلام مرکزیله کو کویه بمان با باهیه ادیگ ایده دهبی ایده دیگه در شرکت دو سمتل مرکز تا یه مرکز تا با کو استعمال اپلیکیشن که ده بلاس